munaasabadan uu xulka uu kula wareegayo xogayaha fulinta ee degmada Farweyne ayaa waxa ka soo qayb galay baraysaab ku xigeenka gobolka Maroodije maareeyo ku xigeenka madbacada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka degmada Farweyne ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi odayaasha wax garadka haweenka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo martay qaaday munaasabada ugu horeey waxa munaasabada halkaasii hadalka jeediyay gudoomiyaha degmada Farweyne Cabdiraxmaan Siyaadadan iyo ku xigeenkiisa Maxamed Xasan Guuleed waxay kelmado soo dhaweeyeen u jeediyeen xogayaha cusub iyagoo isagootiyay xogayaha hore ee degmada Farweyne Farweyne uma naaso shaqo tagin hadii aan ka gudoomi ahay uma shaqo tagin shaqo fiican baan haystay waxaan ugu yimid Farweyne si aan wax uga bedelo oo aan maxayd wax fiican uga qabano xogayaha cusubna waxaan leeyahay isagana inaad diyaar u tahay oo la maleynaya in isaguna wax badan ka bedelo oo si fiican isaguna nolosha shaqeyn doono xoghayii hore ee degmada Farweyne ee Ismaaciilna waxaan leenahay intii aad soo shaqeysay ee degmadaada iyo qarankaaga u soo shaqeysay ee reer Farweyne u soo shaqeysay aad baad ugu mahadsan tahay waxaan leeyahay markaa xoghayiga hore ee adigana Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa halkan iyo meel kasti wanaagsan xoghayaha cusub ee degmada loo soo magacaabayna isagana waan soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan maamul ahaan hogeyaha hore ee degmada Farweyne Ismaaciil Maxamed Jaamac iyo hogeyaha cusub Axmed Wali Sheekh Maxamed oo halkaasii hadal ga jeediyay ayaa iyaguna waxa hadaladoodii ka mid ahaa markii aanu imanay halkan aan imid aranka jooga muddo 3 sano iyo 8 bilood meelahaas ah wax fara badan ayaa moogtahay ka maqnaa oo koob ka ahayd xagga horumarka gaadiidka goobaha dhaqaalaha cashuuraha goobaha muxuu ahaa deelbeedanka leeyahay miisaaniyada la jaanqaadka qaranka alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax fara badan ayaa noo qabsoomay intaas waxaan idinka codsanayaa uun soo dhaweyn wanaagsan inaad marka hore oo imakaba aad isoo dhaweyseen oon idinku mahadnaqayo iyo sidii xogayihii hore aad ula shaqeynayseen inaad ila shaqeysaan dhankooda waxaa halkaasi iyaguna hadal laga jeediyay qaar ka mid a wax garaadka haweenka iyo mudan iyo marti sharafta kale ee lagu soo martay qaaday munaasabada waxayna xogayihii hore uga mahadnaqay waxqabadkii ballaanaa uga hergeliyay degmada iyagoona soo dhaweeyay xogayaha cusub sheegayna inay la shaqeyn doonaan baraysaab ku xigeenka gobolka Maroodije Qadar Baarood Cumar iyo sidoo kale maareeyay ku xigeenka madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasi hadalka jeediyay waxaad arki doontaan degmada Farweyne oo noqota magaalo ganacsiyeed dabaqyo dhaadheer ku yaalaan qofkii noolaada Bidnillaahi Kariim kaliyata waxaa la idinka baahan yahay inaad maamulkiinina garab istaagtaan gacmaha isqabsataan labada xoghaye runtii waxaan rajaynayaa in aad iyo aad loo soo dhaweeyo degmadu waxay ku taalaa meel xasaasi ah xad bay ku taalaa dowlad deegaankii aan walaal ahayn iyo dowladdii weynada Itoobiya ayaynu maanta xad la leenahay runtii xiriir wanaagsan ayaa inaga dhexeeya dowlad deegaanka oo maalinba meesha ay biilaan ka jirta tusaale ahaan ayaa xagga kale la tagaa waad ogeydeeno gurmadkii koowaad ciddii inoogu timid suuqii waa ahayn waxay ahaayeen walaaladeen dowlad deegaanka Soomaalida marka in aynu horumarka nabadgelyada aynu qayb ka wada noqono ugu dambeyn baraysaab ku xigeenka gobolka Maroodije ayaa xilkaasi rasmi ah ugu kala wareejiyay labada xogeye ee degmada Farweyne xogeyihii hore iyo xogeyaha cusub ee degmada